kadib markii uu furay xaaskiisa ayaa wuxuu ku yiri orod bax oo aad ehelkaaga. waxay ku tiri ma aadayo ehelkayga mana ka baxayo gurigan kaliya waxa iga bixi karto geerida. waxa uu ku yiri waan ku furay mana ku doonayo ee iga bax gurigayga. waxay ku tiri bixi maayo mana ku banaano inaad iga bixiso guriga ilaa aan ciidada ka dhameysto. halkan ayaan joogayaa waana korkaaga waxa aan cuni lahaa iyo waxa aan xiran lahaa. waxa uu ku yiri suurtagal ma ahan sida. waxa ay ku tiri miyaadan fahmin miya macnaha aayadan. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. انت أوسيجيستي أيا وح يري أسقى عريسان والله وح أن لو دول قادن كرين. انت أي دولة عديسي سيدا قف أن وحبا كدعين أوكله أي هوله هذا جوريغا إسكا قبستي. waxay bilowday in ay guriga nadiifiso aadna u qurxiso maalin walba. sidoo kale waxay bilowday in ay aad isu qurxiso isla markaana ay fariisato barxadda hore ee albaabka guriga laga soo gala marka uu ka baxayo iyo marka uu soo galayaba. kuma qaadanin hawsha wax ka badan 5 maalmood ilaa uu kaga soo laabto asaga oo jecel. intaa kadib maalin ayaa waxay isku dayday in ay heshiisiiso asaga iyo walaalkii oo aan is xiriirinin salaantana iska qaadin. hadal walba oo ay ku dhahdo ayaa waxa ay ku tusisay in ehelka oo la xiriiriyo ay keenayso raali ahaanshaha Rabbi ayna barakeynayso maalka iyo nolosha. kadib markii ay wax badan kala hadashay waxba kama soo qaadin hadalkeedii waa uuna ka istaagay asaga oo caraysan guriga ayuuna ka baxay mana la hadlin xataa goortii uu ku soo laabtay guriga. waxa uu seexday habeenkii sariirta hoosteeda waxa uuna sidaasi sameynayay ilaa 10 cisho. maalin kasta waxay u diyaarinaysaa cuntadiisii iyo dhammaan waxyaabaha uu u baahnaa sida caadada u ahayd ee loogu bartay. waxay guda gashay in ay qabsato howlaheeda guriga. habeenkii inta ay soo qurxiso oo ay soo carfiso ayay sariirta soo seexanaysaa iyadoo oo aanan marnaba la isla hadlaynin. habeenkii 11aad waxa uu sida caadada u ahayd uu seexday sariirta hoosteeda kadibna waxa uu soo koray sariirta. inta ay ku qosashay ayaa waxa ay ku tiri maxaad u imaaday. asna inta uu qoslay ayaa waxa uu ku yiri magnetka sariirta dusheeda saaran ayaa ka xog badan kan dhulka ka oo ayadu u jeedo. inta kadib waxa uu ku yiri maanta waxaan aaday walaalkay waxaana dhacday sidii aad jecleed oo waan heshiinay. wallahi haddii dumarka oo dhan ay noqon lahayn adiga oo kaleete lama aragtinin xaaskiisa fura waana xalismi lahayn dhammaan mushkilooyinka ka jira guryaha. run buu sheegay rasuulka Allah sallallahu alayhi wasallam goortii uu lahaa gabadhii ku sabarta dabeecad xumida ninkeeda Allah siiyo mid la mid ah ajarkii Aasiya bintu Musaahim. aad baan kaaga mahad celinayaa wanaagaaga waxaan Rabbi ka baryayaa in uu Allahna kala geenin waligeen.